qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidna ka dhaxwadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma xishoonayaan diin male dadnimo male Soomaalimani jirkooda kuma jirto waxa waaye waxaad arki doontiin sidoo taliyaha idin sheegay dad badan oo xumaanta jecel oo fidno iyo balwad iyo xumaan oo dhan waxay ahaydba idin la soo doonan doon inaad ka fogaataan ayaa liidinka rabaa qaarkood idaacadahay la taagan yihiin ma qarinayaan isma qarin karaan xataa fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood dara dartiis qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidna ka dhaxwadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma xishoonayaan diin male dadnimo male Soomaalimani jirkooda kuma jirto xumaan wadayaashaas shar wadayaashaas oo aanan khawaarijta darajo badan dheereen waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal waa khawaarij ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara ninkii maal ugu gargaara ninkii dhiiri geliya khawaarij waxba ma dhaamo culimmada horey uga fatwoota intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho khawaarij ninkii maal ku deeqa ninkii fikir ku deeqa ninkii taageero kale ku deeqa ninkii buubuuniya waxba isma dhaamaan waa khawaarij kale ummadda Soomaaliyeed ee ku keedsoomina nimanka idaacadaha taagan YouTube-yada u furtay khawaarij inay dhiiri geliyaan ha ku kadsoomina ciidanka xoogow ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaya shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata magac weeriyana wata ha ku kadsoomin gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysa jirta gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay deenshaan rabaan dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dheregsan yihiin dadka Soomaaliyeed dhaqaalahood horaa loo baabashay dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada way kala garanayaan waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo hal waajibaad leedihiin hal ilaad wax ku aragtiin ishaas khawaarij bisaa lagu arkaa wax ka sokeeyo oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed heeda kaloo tiro badanaa u qaabilsan iyagaa ka shaqeyn doon waana la gaarayaa shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin dalkana meeshu maanta jooga ma joogin 700 oo kiilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragtaa oo shacab iyo ciidan bale ayaa maaragtay 700 oo kiilomitir inay xor loogu socdo kalifay oo sabab u ahaa maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale looga sheekeeyo mana yeelin intay madaxeenu kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko aad u mahadsan tihiin waa casharadaas furmahan ku bixin doona hadii Ilaahay yiraahdo jawaabahaas furmahay ku bixi doonaan deegaano cusub oo ummadda Soomaaliyeed maanta lagu gumaadayna gacanta shacabka Soomaaliyeed la soo gelinayaa adinkaa u dhaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ugu sareeya u libisan aada u mahadsan tihiin salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu tababarkiin waa inoo xiran yahay guuleysta qarankiinin u adeega. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.